هيئة هرمود سلام فونديشن هيا قيبتي اللباد او اح عرور ودنها كحنوسان او ديرتي دالك تاليانيغا سي هالكاس اي اوغو مران قلين دين عودنها اصيه شي عرور تان لقادة ايا غاريا الا افر عرورا وحنا قرون كدي اردها كسوغوتي مسؤولين كسعوتي شركة ازغارسين تهرمود هيئة هرمود سلام فونديشن سفير كدولة تاليانيغا افريا صوماليا اي حبنا كلاه عرور تا ايا قيب كأه بقول سغالي توبان عرورة او اوباه دي قلين دين عودنها او افر كمدا هوري لوغو قادي دالك تاليانيغا حالك افر تمانتا لقادي اي نقون ايان قيبتي اللباد او لو قادي دالك هسي قدوميا هاي ادى هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان اغا سماها اسبتال كوايل كير دكتر عبد الله فارح عصير سفير كدولة تاليانيغا افادية صوماليا امباسادور دوكا كوبي قدوميا هرمود تلكم احمد محمود يوسف عبد الرشيد علي عينانشة اي والدين تي دالي عرور تحنونسان ايا قوب جو كاها مداشا لغو سغوتين ايا عرورتان او كاد عدي قرون كاادان عدي مقدشو وغهرين قدوميها ايا ده هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان او فافاهين كبحيي عرورتا ديبادة لو قادة ايا الشاقي ان هاوشان اي تاي ميد حريرا يادا او هرين لو قادة عرور كالي او كحنونسان ودنها لنجي دالك تاليانيغا بسم الله الرحمن الرحيم مانتا waxaan joognaa mar labaad garoonka Aden Abdulle International annagoo sugootineyna dufcadii labaad ama qaybtii labaad ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee lagu soo daweynayay dalka Talyaaniga magaalada Milano een 12 bishii hore waxaan dirnay gruubkii koowaad kuwaas oo qaliin loo sameeyay intooda badnayd haatan xaaladoodan ay wanaagsan tahay een maanta waxaan dirnay gruubkii labaad oo aan babaxay magaalada Milano waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu caafimaad ugu daro daawada iyo qalinka loo sameyn doono waxaan rabaa inaan maad celiyo een cid kasto gacan ka geysatay in halkan la soo gaaro dawladda Talyaaniga gaar ahaan gobolka Milano een sidoo kale een isbitaalka Welker een mahadda ugu ballaaran aydan waxa la walaashin Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano oo ahayd qofkii hawshan isku soo dubariday oo ka soo shaqeysay markii ugu horeysay sidoo kale waxaan rabaa inaan maad celiyo gudoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo hadda maanta halkan taagan oo asigana runtii in aan shaqadan qabanno oo aan hawshan halkan soo gaarsiino sabab waxa Ilaahay weyn ka soo kow sidoo kale iyo waxa kale halkan joogo Chief Communication Officer ka Hormuud Telecom walaalkii Cabdirashid Aynaanshe oo asigana hawshan shaqadeeda iyo bilaabashadeeda iyo inay socoto runtii qayb weyn oo muhiim ku lahaa dhammaan qofka soo ka qayb qaatay waxaan kaloo rabaa inaan maad celiyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Dr. Cali Haaji Aadan oo asigana qayb ka qaatay arrinta ofiisada iyo in la helo sahlideeda waxaan rajaynaynaa aan Ilaahay uga baryaynaa carruurtan inuu Ilaahay caafimaad ugu daro safarka Ilaahay uu fududeeyo insha Allahu Ta'ala waxaan rajaynaynaa ayuu caafimaad qaba inaan ku soo dhaweyno Soomaaliya agaasimaha isbitaalka Well Care Dr. Cabdillaahi Caseer ayaa tilmaamay in mashruucan uu soo socday muddo dheer carruurta badanaana ay u baahan yihiin qalliin kadib markii baaris dhaqaatiir Talyaani ah ay ugu sameeyeen gudaha isbitaalka Well Care بسم الله الرحمن الرحيم آدي آد وحا فرحد آد وين نوعة إن مانتي دفعدي اللباد أما جروب كل لباد أن دري نو أنو دري نو مقالة إيطالي مقالة ميلان قبل كولومباردية أو هو رئيس ولاشن أدنى أو برنامج كان سواق بن قابسي مشروع عن وحو صوب لو ذا مدادو لريال لسوه دي بقول إيا سغالي وطبعا عرورة أي أباه نايين إن قلين ودنها اللفورة أيو أو ليدادو أبن هارسي سرجيري لوصم أيو marka afarti ugu horeysa baxdo la qalay already badankood afartana way ka daba tagayaan sidaas oo kale ayaan waxaan rajaynaynaa sanadku intuu san dhamaanin 119 ka inta ka hartay in la qalin loo sameeyo dad kale aad u far badan hadda waxay ka imaanayaan gobolada iyo degmooyinka iyo magaalada Muqdisho intaba marka baahi aad u weynaa jirta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa haddaan nahay isbitaalka Well Care Specialty Hospital oo ay sameeyeen dhaqaatiir Soomaaliyeed oo waddanka dibadiisa ka soo laabtay oo inay u soo laabtay inay adeeg hufan ay bixiyaan ummadana lagu gargaarayo oo community hospital ayagoo la kaashanaya Hormuud Salaam Foundation Bank Foundation iyo oo gudoomiyaha uu nagala joogo iyo madaxi mataqana baalka maaliyadda oo ah Cabdullaahi Cusmaan iyo ambassadorka Talyaaniga oo runtii shaqo aad u weyn iyo teamkiisa la qabtay waddanka ama nala qabtay intii barnaamijkan uu socday waalidiinta gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka ee dhammaan waxa weeye arrintan waxay ku timid iskaashi la is wada kaashaday far kaliya formal dhaqdo marka waxa weeye la'aantood wax suuragal ah ma aysan lahayn
مركا آدي هذا يعني علينا عروت أنا ده وحسوا جيا بالك أدنى معلن يتيم كذا وما ما مصوا ماليات ودقن مقالدة ميلان يتيم كذا أو أو ترجلي إنا دت كان سر لويان وحنا أوقبتان مركا آدي هذا وما تدم جزاكم الله خيرا أيان الله هي عدوى البقهول وأنا سنقبت قدومياه ورمود تلكم أحمد محمود يوسف أي شيء إن فرحات جارة أي أتهاي إن قيبتي اللباد أو أباهن قلين إن عودناها لو قادوا ذلك تليانيا بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله آدي هذا نغفر أحسن هاي إن ما أنت قيبتي اللباد عافاتك قلين كونها اللوغو تلقلي اللو قال يستالة دا استاليا قبل كميلانو إني ما تكبحي أنا كان آدي هذا نغفر أحسننا آدي هذا نغفر أحسننا وحن رجيني إنا إلبهان إني إلهي وعافيه يكوكو ليستان إنت كقيب قادتي دولة إيطالية كارهان قبل ميلانو إيو فونديشن هرمود سلام فونديشن وأري كان كوض الشغيي وهو هم بليني وحن رجيني يقول يقير يا أنتي لغو تلقى لإني برهامش كان كفى أديسته إن لغو دميسرنا ورجينا هدي على إرادة سفر وناكسن عفاد وناكسن إن شاء الله تعالى استال كويلكر وقيبوا إن كقاتي هرونتي طبعا قابضا المهان مقدشو حدا نقوب جو كاه ماشا أيغان وقوه هد علنيا جيستا كلاسا فيركا تاليانيغا أفريا سوماليا أيا أقام حد علي كالينتا هرمود سلام فونديشن أي كقادتي إن عرورتان أي هيلان دريال عافيماد أو دالك الدبت ديسا إساقو أوكو أماني هاي أدى كالينتا أي كقادتي تاغيريدا داتك أباهان أقعانتا بني آدن نمو We are really happy and proud to be here for the departure of this second group of Somali youngsters. We thanks Hormuud that through his foundation is giving a huge support to this program. This program that involves also organization of the civil society, both here in Somalia and in Italy, Milan. We are really grateful to the government of the Lombardia region in Milan and the hospital. And Hormuud is providing a clear example of what means social responsibility of a company. And that is very, very important to put together the public sector and the private sector to try to give a new life to those kids that will have a very high specialized treatment in Milan. ugu dambeyn mid kamida ehelada caruurta loo qaaday dalka talyaaniga ayaa uga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo isbitaalka Wildcare maama adna oo iyana barnaamijkan door weyn ka ciyaareysa iyo dawladda talyaaniga waxa uu leeyahay Cabdi Xuseen Aadan waxa kamida waalidinta caruurta la qalayo ayaa kamid ahay awalan marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah oo na waafajiyay arintan marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maama adna oo soo bilaawday arintan oo ka soo bilaawday min bidaayo bilaawgeedii hore mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dawladda talyaaniga oo ka aqbashay codsiganaga maama adna oo gacan fiican oo fadhiisay iyo nabaad kale yaa amar store-ka oo sidoo kale shaqo noo qabtay aad u mahadcelinayaa dawladda talyaaniga waxaan ku rajaynaynaa insha Allah taala isbitaalka Wildcare iyo jabaa Hormuud Islaam Foundation oo ayaguna garab fiican siiyay oo hooshaan ii aad ii aad kiciyay ilaa haddii aan garabkii wada aadan u mahadcelinaynaa maanta waqtigooda badan ay juhdooda weyn siiyeen hadaan waalidiinaha Soomaaliyeed waxaan aad u mahadcelinaynaa Hormuud Foundation iyo Islaam Soomaali baaxna waxaan Wildcare sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka dawladdeena Soomaaliya wasiirka caafimaadka gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan intii ka qaadatay hooshaan ayaan u mahadcelinaynaa insha Allah baraka Allah fiikum istaqbal Allah khayr alayhi salaam Cabdi Qadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet